Mas'uuliyiinta caafimaadka ee dalka Shiinaha ayaa sheegay in gudaha dalkaasi laga helay kiisas cusub oo ku aadan caabuqa koronaha. Kiisaska cusub ee laga helay dhulweynaha Shiinaha ayaa la sheegayaa inay gaarayaan ilaa 10 kiis. Guddiga qaran ee caafimaadka ayaa sheegay in kiisaska cusub ee xanuunka COVID-19 la helay maalintii Arbacada ahayd. Kiisaskan cusub ayaa ka dhigaya tirada guud ee caabuqa korona ee laga helay dalka Shiinaha inay gaarayaan 82,798. Inkastoo aysan jirin kiisas cusub oo dhimasho ah, haddana tirada guud ee xanuunkan ayaa gaaraya 4,632 ruux.